maayir kana ragii kaala taliyay anigu ayaan ha ee maalintii golaha deegaanka ee ku yiri madaxweyne ninka heegan xisbiga ka soo baxay ninkaas waxbuu taray ay gacan qaba aan ku yiri tiina waad yeeshay waanad ku maatan tahay maanta waxa ku leeyahay xidigiisa socda xidigiisa ayaa socdo dadka ogole oo dad badan baa lacagta inaga la noqonaya haduu meesha ka bixay ha ka saarin meesha yuu ka bixin meesha ha ku jiro sagaalka nin ha ka mid noqdo isagana waxaan leeyahay war siyaasaddu caado badan bay leedahay ha dheeraynino hadalkan badan iyo af ingiriisigan aad ku hadlaysa iska daayi la jaanqaadnimo ka siyaasi cabdiraxmaan cali maxamed oo ka mid a siyaasiyiinta reer somaliland oo maanta telefishinka c b s si gaara ugu warramayey waxa uu ka hadlay masiibadii dhowaan ka dhacday suuqa waaheyn ee magaalada hargeysa isagoona soo jeediyey in qadarta eebba lagu samro masiibadii maalintii dhoweyd dhacday waxay ahayd qadar ilaahay wax ilaahay keenay bay ahayd 10,000 oo qoys oo daafaha magaalada degan ayaa masaariifta looga qaadayay 10,000 qof baa ka shaqaynayay xilligan oo kale sakada ayay bixinayeen sadaqada iyo dadka ay siinayeen waxaan ku dhahday iyaduna aada bay u badnayd waxay ahayd xuduntii magaalada iyo meeshii ganacsigu ka socday waxaan le sabir dad wanaagsan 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 oo imaan qaba ayaa lahaa dhulka waxaad ku garanaysaa sabirkooda ilaahay ha ka dhiga kii yacquube yacquub baa markii uu inankiisii waayey ayuuhi waa sabraya buu yihi fa ina sabru jabiil sabirka laleeyahay waa sabir jabiilla waxa weeye waa sabirka aada u ashkatoota ilaahay ee aanad bani aadan u ashkatoonin ee aad ilaahay u ashkatoota inamaa ashku ila allah kaasaa la yidhahdaa waa sabir wanaagsan sabir wanaagsan ayay qaateen dad wanaagsan ayay ahaayeen ilaahayna waxaan ka baryayna inuu labalaabkeed usoo celin doono haddaan usoo noqdo muranka ka taagan maanta xagga mas-uuliyiinta horta anigu dowladnimada waxaan u aqaanaa wax la wada leeyahay iyo madaxweynenimada wax qof gaaro oo madaxweynaha u shaqaynaya ama dowladda ka shaqaynaya uu ku faano uma aqaano wax la wada leeyahaan u haystaa geesta kale siyaasi cabdiraxmaan cali maxamed waxa uu soo jeediyey in arrintani suuqa waaheen muxaafad iyo mucaaradba gacmaha laysku qabsado si wada jirana lagu dhammeeyo muranka mas-uuliyiinta arrinta ku saabsanna arrintani waxa weeye arrintii la kala sheegan jiray maaha waa arrintii la wada lahaa waa arrintii hareeraha la qaban jiray waa masiibo weyn xeer mid loo eegaba maaha tani waxa weeyaan madaxweynow adaa ka mas-uula ummadda waxay ahayd inaad 9 dowladda ka socda xukuumadda dowladda dhexe 3 ka socda iyo 3 ka socda oo maayirku ku jiro golaha deegaanka ka socda iyo 3 ka socda dadkii ay wax ka dhacdeen oo la yaado keena 9 nin in mas-uuliyadda la saaro oo laga dhigo la yidhahdo arrinta idinkaa din xil saaree oo loogu duceeyo ayay arrintu ku wanaagsan tahay oo wax ka qabata laakiin in la yidhaahdo hebel baaleh iyo hebel baale maaha maayarkana raggii kaala taliyay anigu ayaan ha ee maalintii golaha deegaanka ee ku yiri madaxweyne ninkaa heegan xisbigu ka soo baxay ninkaas waxbuu taray ay gacan qaba aan ku yiri tiina waad yeeshay waanad ku maadsan tahay maantana waxaan ku leeyahay xidigiisa socda xidigiisa ayaa socdo dadka ogole oo dad badan baa lacagta inagala noqonaya haduu meesha ka bixay ha ka saarin meesha yuu ka bixin meesha ha ku jiro sagaalka nin ha ka mid noqdo isagana waxaan leeyahay war siyaasaddu caado badan bay leedahay ha dheeraynino hadalkan badan iyo af ingiriisigan aad ku hadlaysa iska daayi la jaanqaadnimo ka ayaan leeyahay isagana adigana intaasaa ku leeyahay waxaa kaloon leeyahay ninka la yidhi wasiirka wasiirka howlaha guudna waxaan leeyahay horta howlo guud baa weligay wax maqanaya hargeysa waan ku gaboobo ilaa afweyn aan joogo howlo guud baa waxqabanaya weligay ma maqal haddaad se maanta wax qabanayso hargeysa dagaaladii bay ku dinto dib baa loo dhisaye guri walba dhagaxaan baa ka hor buuxee dee dhagaxaantaa naga hor qaad aan kuu ducayni ayaan ku leeyahay adigana haddaad wax qabanayso haddii kale madaxweynaha ku soo fayl aad doonayso halkan inaad wax ka qabatana madaxweynaha ku soo fayl madax guddidaasaa la qaban doonaa insha allahu madaxweyne soo afjar khilaafka ummaddana ka soo afjar oo ka farxi ninka maayarka ah iyo 3 xaggan ka socda iyo 3 xaggan ka socda iyo 3 dadkiina yaan laga saarin meesha dadkii ha keenaan 3 oday oo mas-uula iyagaa cid walba garanayo dadkii meesha ka gubta garanayo meesha xogteeda og oo sirteeda oo dhan bay hayaan yay ka maqnaanin meesha idinku dowlad ahaan ila ceebta waxbaad ku leedahay hadday xumaatee yaa ha ka maqnaanin adiguna maayarkuna yuu ka maqnaanin dee xidigiisa socdo isaguna uu shaqaynaya xidigiisa in ka faa'iidaysanayna ayuu ka maqnaan ina horbooda u ahdo saasaan kusoo ku talinayaa madaxweyne wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi c b a t v hargeysa